tan ku suganahay guri ku yaala magaalada Hargeysa halkan waxa idinka muuqda Ismaaciil Xuseen oo ah nin in muddo ah la dhibaato soo gaadhay oo sida aad arkaysaan wajiga nabarka kaga yaala ayaa sababay in uu waayo dareenkii hadalka ama hadalkii uu ka soo bixi waayo muddo 12 sano ah ayuu Ismaaciil sidan ahaa maanta ayaan ku soo booqday guriga aan ku soo booqday sidoo kale Ismaaciil waxa halkan ku sugan hooyadii oo iyadu muddadaasba la tacaalaysay xaaladiisa oo haysay oo muxuuha ka wakiilahayd bal markaa hooyadii ayaan weydiinaya Ismaaciil xaaladiisu sidee ahayd bal nooga waran xaaladda Ismaaciil waa sidee السلام عليكم كلك هراء حالة إسماعيل حسين 12 سنة أي سداها وحانا الصبوي نور كاوتشيكا كجيال يميت كلا قرصون ولا بدخرة وحالا لجيي أرض الصبابة لبا جار لبا 12 سنة أنو بلا تعالي أنا جنوان تاج إما كو حبكم وناكسني كل كام مسلمين تدلك يد بده waxaan ka codsanayaa ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan oo ii gargaaraan oo ii gacan qabtaan oo si dhaqso ah ilaahay iigu diro muslimiinta gabi ahaanteeda ayaan ka codsanayaa duca iyo qaatumana aan ugu darayaa wixii ay ii soo fidiyaan in itaal iyo awood iyo arqib qaadatoona ma hayo waanu isla jilicinay ilaahay dartii iyaan muslimka dal iyo dabadba u baryayay taa ilaahay haydin gargaare ii soo gargaara waan itaal daranay waan awood daranay ilaahay dartii igu soo gaadh dalka iyo dabadaba waxa joogo ninkuna waa ninka 12 sanadood aan sidaa u hayay hadii bakuree baralaatuga ah midigta iyo bidixba khaalis yihiin midigta laba iyo lugtuba ba khaalis yihiin gacanta bidixda ayaa u fayow kaadida waa laga kiciyaa kor baa looga qaadaa kursiba u go'an ilaahay ha u gargaara islaamka gabi ahaantiisaba in la soo gargaaran doonay waa xagaa Ismaaciil hadii uu hadli karayo hadad mikrofoonka ugu wareejiso إسماعيل سكورن حالة هذا واسدي الحمد لله محاد المسلمين تقعد سنة ساعة إن شاء الله مسلم يا وحقاق إلهي سبحانه وتعالى إلهي عافية إن شاء الله بل إمكان تشاركي سمت كمدا waxaad nooga warantaa idinku jaarkii baa tihiin xaaladda Ismaaciil iyo waxaad bulshada muslimiinta u soo jeedinaysaa assalaamu calaykum waxaan u soo jeedinayaa jaar baanu nahay islaanta aragaala maanan dhashay wax arqabiyo wax ehelo oo gargaarana ma haystaan 12 sanadood baa kolba dhan ula ciireysay kaadida kama kicin karto in kolba qof islaameed ay ugu yeedho mooyee wax islaam oo gargaarayna ma jirto ummadda Soomaaliyeed bay maanta cabasho waxay u diranaysaa in la caawiyo insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala ha caawiyo ilaahay caafimaad baan subhanahu wa ta'ala u weydiinaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka kaga nool yihiin ee ay u soo caawiyaan waxaan haatan ku soo qoray shaashada oo uu ku qoran yahay telephone numberka magaca Ismaaciil baa ku qoran waa telephone saad iyo dahab wixii macluumaad ah ee kala waxaad kala soo xiriiri doontaan qoyska iyo telefoonada halkaan ku soo qoray insha Allah ilaahay